waan in salaamo dhamaan saaxiibada ku xiran channelkeena bidaaya aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada bartaan soo dhigo soo noqod wanaagsan saaxiibayaal muddo ayaynu kala maqnayn soo dhawaada mar kale ayaan idin leeyahay maanta waxaan idin wadaagi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta filimka ugu horeeya aan warbixinteena ku soo qaadan doono ama hordhac kaga dhigan doono waa filimka lagu magacaabo Akrash kaasoo u dabaaldegay maalintii shalay sanad guuradii ka soo wareegatay markii tiyaatarada Hindiya la saaray waa mid kamid ah aflaamta ay Soomaalidu aad ku xiiseeyaan filimkaas xog iyo xaqiiqooyin gaar ah ayaan isla eegi doonaa sidoo kale qeybaha dambe waxaan ku wadaagi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyay isbuucan laga qoray arrimaha aflaamta balse inta ugu gudagalin muuqaalkii waxaan ka codsanaynaa channelka soo biirto muuqaalka dad ka hesha like inoo saar si share gareeyo la wadaaga asxaabtaada soo dhawaada saaxiibayaal sheekada ugu horeysa muuqaalkeena ku soo qaadan doono waxa weeyaan filimka lagu magacaabo Akrash waxa uu kamid yahay aflaamta xilligii shaleemooyinka aad kala xiiseyn jiray Sunashiti iyo sidoo kale Shilpa Shita iyo hogaamiyalkooda ayaan marka la eego saaxiibayaal jilaayad kala dhowr ayaa la iskugu keenay filimkani waxa uu soo baxay marka la eego maalintii shalay ay ku beegnay waqtigu soo baxay ama 3 Abriil sanadii 1998 ayuu soo baxay filimkan waxa la saaray in ka badan 195 tiyaatar lacag lagu qarash gareeyay waxa lagu sheegay 4.75 karoor waa in ka badan $600,000 Mareykanka waxa uu keenay 2.88 karoor waa in ka yar $400,000 Mareykanka natiijo ahaan faloob ayuu noqday marka la eego saaxiibayaal filimkani laakiin Soomaalida xilligii hore aad ayuu xiiseyn jiray wali way jiraan dad iyo aad u xiiseeyay marka la eego filimkan heesa aad u macaan ayaa lagu soo bandhigay xaqiiqooyinka laga diiwaan galiyay hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa xaqiiqada ugu horeysa filimkan waa filimkii ugu horeeyay Johnny Lever ama amada uu ku jiray doorka double role ama laba qofood oo iska dhigo xaqiiqooyinka waxa qaybka waxa leeyahay filimkan waa filimkii ugu horeeyay isla sameeyaan Sunashiti sidoo kale Shilpa Shita kadib filimkan aflaam kale oo caan ah iskala soo muuqdeen oo laga xusi karo filimkii Biditfi oo Shilpa ku jishay laba Shilpa iyo sidoo kale filimkii jaceelka ah ee dadkan kaasoo soo baxay sanadii 2000 saaxiibayaal haddii intaas kaga gudubno sheekooyinka u gaarka filimka lagu magacaabo Akrash kaasoo kamid ah aflaamta Soomaalida aad ku xiiseyn jiray markaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta laga qoray saaxiibayaal haddii aan ku bilaabno filimka Secondar isbuucan horaantiisa waxaa tiyaatarada Hindiya la saaray filimka lagu magacaabo Secondar kaasoo hogaamiye ku yahay Salman Khan filimkan isbuucan hadalhayntiisa ayaa badneed marka la eego filimkani lagama filanaynin natiijahan sida hadda uu ku socdo maadaama Salman Khan uu hogaamiye ka yahay markaan eegna filimkan iyo maalmihii uu tiyaatarada saarnaa iyo lacag uu soo xareeyay maalintiisa ugu horeeyay waxa uu soo xareeyay in ka badan 30 karoor maalintii labaad waxa uu keenay in ka badan 33 karoor maalintii saddexaad ayuu hoos u dhac weyn sameeyay oo 22 karoor ayuu keenay maalintii afraad waxa uu keenay 10 karoor maalintii shalay waxa uu keenay in ka yar 9 karoor saaxiibayaal wadarta guud filimkan waxa la leeyahay waxa uu keenay 95 karoor marka la eego Ad Today ayaa horeysa ama shabakada caanka ah Ad Today saaxiibayaal dhanka kale shabakadaha kale markaan eegno xogaha ka qoray filimkani shabakada caanka ah Box Office India waxay leedahay maalmaha uu filimkan tiyaatarada saarnaa waxa uu keenay lacag dhan 79 haddii aan ku laabano xogta Ad Today filimkan suuqyada caalamka waxa uu ka keenay ama ay leeyihiin waxa suuqyada caalamka ka keenay in ka badan 39 karoor wadarta guud dal iyo dibadba waxa uu soo xareeyay filimkan marka la eego 102 karoor saaxiibayaal dhankaas in Koonfur Hindiya haddii aan eegno aflaamta tiyaatarada saaran waxa laga xusi karaa filimka lagu magacaabo L2 Emburam Mohanlal ayaa hogaamiye ka ah filimkan gudaha Hindiya lacag ku soo xareeyay waxa lagu sheegay in ka badan 85 karoor suuqyada caalamka waxa uu soo xareeyay saaxiibayaal filimkan in ka badan 132 karoor isku dar wadarta guud dal iyo dibadba waxa uu soo xareeyay 230 karoor ama wax ka badan 230 karoor saaxiibayaal dhinaca kale jalaaga lagu magacaabo Vikram filimkiisa Vera Dera Zoran ayaa tiyaatarada saaran muddo 7 maalin ayuu tiyaatarada saaray marka la eego filimkan lacag uu soo xareeyay gudaha Hindiya waxa weeyaan in ka badan 28 karoor suuqyada caalamka waxa uu ka soo xareeyay 6.75 karoor isku dar wadarta guud dal iyo dibadba waxa uu soo xareeyay in ka badan 40 karoor saaxiibayaal markaan hadaagna akhbaaraadka ugu dambeeyana filimka lagu magacaabo Hera Vir qaybtiisa saddexaad waxa leeyahay mar kale ayuu dib u dhacay sameyntiisa directorka filimkan ama agaasimaha filimkan ninka lagu magacaabo Priyadarshan waxa uu shaaca ka qaaday in filimkani uu dib u dhacay qoritaankiisa ama sheekadiisa in la qoro filimkan waxa la rajeynayaa in la sameeyo sanada soo socota 2026 oo filim aad loo wada sugayo waana taxanaha filimka Hera Vir saaxiibayaal Akshay Kumar Sunashiti sidoo kale Brish Rawal ayaa hogaamiyalka wada noqon doona sheekooyin kale ee la soo qaadan karo waxa qayb ka ah mar kale waxa midoobi doono jilayaasha kala ah ama jilaaga caanka ah ee Kartik Aaryan iyo sidoo kale directorka caanka ah ee Karan Johar film comedy ama shactar ay ku midoobi doonaan filimkaasi waxa la gudagali doonaa dhamaadka sanadani ama September sanadani 2025 ayaa sameynta filimkani la gudagali doonaa akhbaaraad kale waxa qayb ka ah agaasimaha ama directorka lagu magacaabo Mohit Suri waxa wada hadal kula jiraa jilayaasha kale Aditya Roy Kapoor sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sharada Kapoor labadan jila waa jilayaashii lagu xasuusto filimkii jaceelka ah Aashiqtu marka waxa la leeyahay agaasimaha ninka lagu magacaabo Mohit Suri wuxuu rabaa inuu mar kale isku keeno labadan jila oo film u dhibo idga ama fikradda filimkan ayuu labadaba kala hadlay waxa la rajeynayaa in filimkani sheekadiisa ama qoritaankiisa inuu gudo galo kadibna loo dhiibo labadan jilay kala ah Aditya Roy Kapoor sidoo kale Sharada Kapoor saaxiibayaal dhinaca kale Salman Khan iyo Sanjay Dutt ayaa markan shaashada ku wada dagaalami doona iyagoona ku midoobi doona filim lagu magacaabo Gangaram filimkaas waxa agaasimo ama director laga dhigay wiil lagu magacaabo Karish Ahir waxa la gudagali doona shaqada filimkani
July sanadahani 2025 ugu dambeyn isbuucan waxaa sanad guulada dhalashadiisa 56 u dabaaldegay jalaaga caanka ah Ajay Devgan waxa uu dhashay 2 Abriil sanadii 1969 isbuucan ayuu u dabaaldegay sanad guulada dhalashadiisa Ajay wuxuu ka mid yahay aktarada loogu jecel yahay fanka Hindiya khaasatan Bollywoodka haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeyay xogteeda fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like inoo sii share gareeyo labada asxaabtaada oo aan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena